shaqaaqadaha ka dhanka ah dumarka ayaa si aad ah ugu soo badanayaan gudaha bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, ayadoo dadku aysan fahmin dhibaatooyinkani in haweenku ay ka dhaxlaan tacdiyooyin marka laga soo tago nabarrada muuqdo ee jirkooda ku yeelo. Qofka marka uu haleelo tacdiyooyinkani oo kale waxa uu u nuglaadaa hadallada xanta ee xanafta leh, waxa uuna xilligaasi u baahan yahay in uu helo meel uu ku nisto si uu aga soo garwaaqsado nabarradii gaaray jirkiisa iyo maankiisaba. Dowladda kauntiga Wajeer ayaa dhistay goob lagu baxnaaniyo dumarka ka soo kabsanayo tacdiyooyinka dumarka lagula kaco. marka 16 kan maalmood waxaa loogu ololeynayaa sidii lagu daba tiri lahay gender based violence waxaa ka mid ah jirdilka ama garaaca la isu geysto gabdhaha la xoogaaya, kuwa early marriages ka lagu sameynayo oo ayagoo yaryar ee la guursanaya, kuwa la gudaaya. Marka wax allay wixii oo xadgudub oo qofkaaneyto xadgudbis ku ah ayaa horta ay ka hortagaysaa ayaa loogu ololeeyaa 16 maalmood. Marka maanta anaga county government of Wajir haday tahay xafladan ayaan soo bandhignay, maanta waa maalinta ugu horeysay. Guud ahaan gobolkani Waqooyi Bari Soomaalida ku nool ayaa lagu eedeeyaa in meelaha hore ay kaga juraan diiwaanka dadka ugu badan in dumarka ay si qaldan ula dhaqmaan. Dalkani Kenya, Soomaalida ku nool gobolkani Waqooyi Bari ayaa lagu tiriyaa inay afafka hore kaga juraan marka loo eego dadka sida qaldan ula dhaqmo dumarka ee ku nool dalka Kenya, iyadoo sanadkii 2016 dhacdo ka dhacday magaalada Wajeer oo nin xaaskiisa uu kaga muday tuurey daanka ay si aad ah u soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka. Xasan Nuur Cilmooge, Asal Media, Countiga Wajeer.